caawa habeen ka duwan habeenada kale soomaaliland waxay u diyaar garoobaysaa siday uxusi lahayd 18 may waa sannad ay soomaaliland 21 jirsanayso bal dareenkaaga dacaawa nala wadaag asalaamu calaykum waxa weeya walaal 21 jirsanaynu jirri horta waan hambalyaynayaa dadkiina la daawanayaana meeshii joogana waa dadkiina shayinta ah maxaa haysaan nabadgelyo waanu haynaa ilaahay baa nabadgelyadana siiyey horumarkii baa naga dhiman horumarka noola raadiyo annaga noola raadin maaye idinkaa laydin raadiyo iskolarshibaa u baahan tihiin jaamacadaa u baahan tihiin dabadda waxqabad baa u baahan tihiin annagu waxayga waan soo waxbay ka saaroobeen idinkaa u baahan wax laydin qabto soomaalila waxaan ka duwana madaxda haystaa inay dhallinyaradu wax u qabato wayahay meeyadii horena soo maray 18kii may maxaad ka xasuusataa sitan maxay kaga duwan tahay waxaan ka xasuustaa imkantii musubi haystay meydii horeysay mooyaane kuwii dambe kaloona fairis maabayn haystay mayba lama marin soo garan maysid bal maanta sanadihiisii wax yar baa gaadhay dhowr bilood baa gaadhsan waana tuu dambaysay daro insha allah bidullahi kariim waxaan maanta qabtaa baanu eegaynaa soo garan maysid isuoniga aniga wiga wey isagu ha waxaan ku leeyahay madaxweynuhu inuu isagu wax qabsada ma dadkan wuxuu qabtaa weeyaan daayartaa loo doortay inuu wax u qabto anigu waxaan ku hambalyeynayaa daayartaa haduu wuxuu qabtana ahla wasaalen mar waraan ku haynaa waxaan ku haynaa shaqa qaranti shaqa qaranti oo keliya daayarta waxa loo qabtay aan ku haynaa daayarta waxa loo qabto daayarta waxa loo qabto dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahooda ku helaya adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.